Hang on to your seats. Everything is about to change. maxay rutin maxay ninka galabsaday waryaa gabadha indhaha ka fur waxay aragtee maxay mudane indhaha ka fur mugudhiino waryaa maxay mudane naa ka furee idigeestaadinka maxay soo afur lacag darteed waryaa ninka telefoon mu dirtay haa muudan mudane si fiicna muu xubisan wartni sheeg atrish warkay bilaaw aniga wiil ayaan jeclaan jiray wiilkaasna gurigeenna ayuu imaan jiray waxaan u malayn jiray aniga inuu ii imaado balse hooyaday ayuu u imaan jiray hooyaday uba raadinaya ka waran masaxaya mise uu qaldaya ninkaas abartaa inaad sala kulmaso ma ahaa sheekadan waa sheeko saddex bil ka hor dhacday intay ka dhacdiyo sheeg iswiisar intay ku taalaa yurub ay ku taalaa xataa aaweyn adiga ninka qisadiisa inaad ogaata maarta mise aniga qisadeeda intuu degan yahay familkiisana halkaas ayay degan yihiin shirkada waaweynna way ku leeyihiin micnaha ninkana waa nin lacag leh lacagtiisana saa'id ayay u fara badan tahay saa'id u fara badanta maxaa ka wadaa micnaha taajir waa ina duqaas ma ay jeclaatina see camatan maya aniga duqa ma jeclaa waxaan jeclaa nikwaa dig
ساكنين الشركة ماشي شركة دسكو شاقل مو شركة تبغى لك تضبط أي ليه ده وقاو متنا كودر سنين نسال هين أي العكس إذا سقوا هاي الشكتي لدو محيرتة كرسي جاس كرسي جاس أنا جي مركين كفادي سقيم اللي هي لكن أتانا كفادينين نص ما جوها ينقولين لكن سهيلو بين دتك شركة دينا العات كودر صدي العات هو قولنا العات بدن أي أيد وبرنا قاضي قفك أقول هذا أقول هذا قفكو ديدنا والو حن جبيها مركا ما حان سمينا وحي ربان ها سمينا نقول هي انا وركوده مكو جيري كرسي انا كو فديه ولي وحي كلو اوغادين قبل الشركه لباقه اني كوليدها 100 كيبا حدنا شركه اس ان امانو لعقتي البنكي ادو اورونست مركا تاس دباتين وهيسا اندغا وحان سمينا ما قرنا عيب يفدح ويه سكو اوغادين ميكو اوغاوين نيكاس وانين لعق يا ودلي مسكحنا وهي ودرتهي وحربنا دتكون مقلين اي اسو اوغادا يا وي مركا بدو بدقية برقي وبنين ديدي مر هرو كتشتي انتو دون تساريين ان او كول كاقب تسكداي عندنا ملاقون بدن انكي كو قادو برقا لو قادا ويلكي قالو وعو اسايقا دعيها حكو فوضان ويلكي نكاس لقاما ياو انو اهود كبادي سوابتو نكاسي مركو سعودا كمان ايا وارديس مركو سعودا لهذا استاف معناها استافس لي ويبنا صوتا مو ها خوري وحما تراي عقليا واحترائي لقنك برشدة واركاس لن اذنك وإلوذي نعملنا لكن انا ما إلوذي سيرتاتي اي وامن سنة ميت حسوسو تامس شرك وحرين صدق اي وريا ادق هاي استخجين قعما كرتك كرتك قعما هاي استخجين وريا سوجس سيجارك تو قعما كرغات تور سيجارك قعما كرغات وركيغا مخل كرتك قعما كرتك وريانيك سوكو مرين سيجارك تور قعما كروخات كروخات قعما هاك تور سيجارك قادو أمرك أمرك قادو قعما كروتاك حبذينيك معقول ما سيقول علي يوسع لك أمر ذا أنا أركي نقصه
hey adiga maxaa aniga isoo afduubatay ii sheeg oga rabtaa waryaa waxaadan ogeyn afaariga iyo shirkadeeda waxyaabaha quseeya qofkii soo fargeystaa inuusan iga badbaadaynin oo marnaba habada uusan dib dambe u arkeyn laakiinse intaas faaida igu jirto waryaa habada haddii aad sidaan ugu baqaysid maxaa horteeda kusoo hortaaji aniga shiishkayga ma qaloocan si ku talagala ayaan xabad kaaga lixiy haddiyan lugta kaaga dhifana lugta ku jabale haddii madax kaaga dhifanlaana mar horaan dhiman leh wiil aniga hadal leh lix iyo war badan ma aqaano si toos ayaan kula hadlayaa afaaraha familkayga ka baxa haddii mar dambe afaaraha familkayga aad soo fargashato waxaad ogaanaysaa hawada inaan kaa qarin haddana waxay kugu jirtaa dantaada inaad raacatid haddii kale waxyaabaha iyo nooca isticmaashid si ka daran aniga ayaa kula dhaqmaaya marka dantaada ogow iga fogow intaan nolosha kula rogin dabeecadayga aqoon uma lihid maanta mid ayaan kaa ilooba qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay saddex waqti uu wax cuno saddex waqti uu wax cabo iyo meel nabada oo raaxa leh inuu wax ku cuno ku cabo noloshana aad bay u weyn tahay noloshaada iga ilaasho haddii kale waad fahmi kartaa hadalkayga dadka qaar aniga waa la yaago mugta adiga joog joog celis muu yaqaanay in la xirxir mooye habartaaday ka tahay anigana maxirxiray dabeel hadday qabaan debaan ku daraa ha darsadaano kaali gaarkii kaali soo fadhiiso horta waxaa la yidhi adduunyada waxaan la arkaynin male anigana rajadeeda waxay ahayd miiskan ilmahayga aniga dhala iyo awowa kuwayn u ahaa iyo waalidka kuwayn u ahaa inay ila fariistaan oo wax ay la cunaan laakiin dadkii yaabay isbeddeleen aniga riyadeeda way rumay weysay marka waxaa la yidhi qofka bini aadanka markiis gawowo ciyaalas dib usoo noqahaa ciyaal markiis noqdana waxaas jecliyaa waalidiinta inaas arko waxaa laga wadaa ciyaalka ay ciyaalkiisa dhaleen isbuuc adiin ku darsado toddobaatan in shan jiraan naqahaa waa ku baryaa midaan kaa codsaa eedadaa ma ii keeni kartaa waa ku barya oo ceebtana u dhigtay meed ilowday adiga haddaad ilowday ceebta gabadhaas ina u dhigtay aniga ma iloobin sehelkaasna inaan ku cafiyo shibdhe aa ka maqnaay oo baxday ma baahi baa haysay wax walba waan hayna waanas tigsimaad ma leh aniga hore maxaan guriga ugu buriyay ma taqaanaa amar la-aanteeday aroostay ninkaas qofka bini aadamkana waa khaldami karaa khaladkayga maa laygu qaadaa dib baa laygu soo celiyay gabarta aniga waa rabaay aabe si dantaada aad u gaartay aniga walaashay laga mayaabo lugaha inaa qabsado marnaba ma dhacaysa taas haa laakiinse aabe ha iloobin fartaada go'day filikfilik kaagama dhacdo qoftana waa walaasha anigana waa eedadee awowana waa gabadhiisa si kastay noqotay in la soo celiya haboon gabadha haddii guriga si sharaf ay uga baxdo waa la gartay waana la qiimeeyaa balse tan sharaf dara ayay guriga uga baxday weliba ceeb ayayna joojisay annagana sanad walba dhalashadeeda hadiyad baan u dirnaa hadiyadiina way soo celisaa marka taasi maxay faaida leedaa waana ceebeysay kole aniga inaa cafiya laga mayaabo igaarkii eedadaa ma keenaysido anaa keenaayo waxbaa ka baqin waa makhluusin balans iga qaadi waana keenaa wiilkayga waana toogaa fadhiisii kistoo yar waa wareeru hayaa ayoy आकाश से जब जमीन पे उतरा किया था खुद से वादा कबीला फकीरा का तुझ में जुनू है सरफिरा जरा तू सब ये जाने है तू फातू mudane meeshaan waxaa la yidhahdaa bangalor ewel magac kale bay lahaa jirtay habalse waa laga bedelo bangalor ba hadda loo bixiyay idib waa kana sawirka eedada
ninkeedana waa avokaato, dowladdu avokaato uu u shaqeeya, balse guriga ayay ka talisaa oo iyaduna waa avokaato kale. Weliba waxay dhashay saddex gabdhood oo aad u qurqurux badan. Saddexdoodana haddaa kaa sheekayo meeshan kuma soo koobi karo. Waa hable aad iyo aad u wanaagsan. manaa wax kale maadeen ku sharaxay? waxbaha ii sharaxin, sharaxaad uma baahni. eedada gurigeeda xaggee ku yaala ay sheegto. isku guriga baa tihiin, sidee xujiraan mudane? gurigeedii miyaad rabtaa? waa kasaa halka weye. nakeen mudane isku darsoome. naarayn gaariga aw gaarigiya baan ku tagaynaa meeshaan rabno. waaba iloobayba aye kana qoona gaariga ana iska leh. meeqaa ka bixisay? 18 milyan. naarayn waa maqashano hoje gaambagiya tag qaada lacagtaada. shilanyeena meeshanan war ma qaadana? mise waa kaa celiya lacagta? waa qaadana. haa waa iska qaadana. taksi taksina waa laga qaata baa. mudane mi maqashaa? mudane maxaa ku dhacay ninkan? isbitaal isku geynaa 10 daqiiqo gudahood daa isbitaal ku ninkan wuu dhimanayaa. kadibna eedada asaada bay qaadeen, saadigna waa lagu dacweynayaa. baxarna baad gelaysaa, ma fahanta mudane? aamus lacagtaada hadda gacanta kuma hayo. waqti isii waan ku siinayaaye. waqtian siia mee qasana waqti ku siiyaha? waqtiga ma soo ahaan leh? lacagtian u baahnaa yaqi meeqa maalina waqti ku siiya? maalinta waqti leya see camal indhaha maxay usuu kubuusaa? indhahaana waxay soomasayaan rooseeta gaduud mi waa ii gaduud yahay, waa cabsi yahay mi hoy anba indhika mamano qabaan waa gaduudi karaa, ma fahantay? waxa aad samayn karta samee. anaa hallo adika waxaan kala yaaba dadkiina. dadka markii deyn kala tuna waad tugaysiin, lugaha qabsanaysiin. haddaba waan keenaa briya keenaa, markii lacagta qaadatiina telefoon xataa maka qabaysiin. aan hadda iidi guduudina ma hino arma joogtoo lacagtee masii sido. fiiri duqaa isbitaalaa siyaala alla wadnaha laga qabta mugoo nasiibkaan qabta waa kuu sheegay. see camal qof oo deyn uuleba iska baxaya asoo xataa tuugto minaan. see camal dadkan xoog may wataan? anaa waxay dhiiba aan laga daran an maa martaba deniibaha tan san yeelaya maqaniina lacagtii waa kana waa gacan gashay. laakiin shaqadeedanaa ka saabi qorshe kalatan u degaan kula si lacagtii uma qaato maka haraay dhedheshan u haraay balna waan ku dhawa mi jiha. midka wanaagsan oo 2 kilomitr u jiro ayaa jira, maxaa u geyn weysay? maxaad kan u keentay? ii sheeg bal adiga marow cudurkaana kaleeto markuu imaado isbitaal weyn ma laga gaaro. ninkaagana ninkaana ku badbaadiyay, u mahad celi asaga inaad sadan u gashid maahan. baa naagtu maxay ahayd? ninkeeda baad badbaadisay, meeshay mahadsan iskuna lahayd, adiga bay kugu qaalisay. wax garad haddii ay ahaan lahayd danta iguma kala filayn halkaan inaa maado aniga. ninkeega barkaash inta yaa i keenay aniga is adiga boorsadeeda 2 milyan lacag ayaa ku jirta. 1 milyan ninkaas waa inaa siisaa. isbitaalkana si deg deg ahaa uga tago. hayaanaw sheega jacaylkayga dartiisa ayaa shalay lacagtaada uga soo raacday. maantana ninka aniga i badbaadiyey oo daqiiqadan kula hadlaya dartiis aan ku helay ayaa abaalka sidaan ku gudiyo miya? ah naagteedii ma aqa waxa kugu sameeya ani sidaan inaad iska bedeshay ayaa wanaagsan. ah anigana xanuun xun ayaa ahaaya. hoy waa lagu wacooya. ba'a
lambarkayga baa soo baxda mudan taleefankaaga ha furnaado hadalkan ku hadlayn diyaar noloshaan ka fakina magacaaga ii sheeg daawooyinkaas dhakhtar raal noqo chandru maxaa ka darawal kumladash waan sheegay waxaan ahay darawal inteega noqota darawal ii sheeg waxaan rabay inuu i guursado dubay ayuu jooga dubay ayaan darawalka ahaa nin sheekh ayaanu shaqeynay shaqadana waa layga soo saaray adi maa kasoo tegay mise nagaa soo buriyay waa layga soo saaray sabab sababtoo ah ninka sheekha xaaskiisa ayaan webiga kasoo badbaadiyey iyadoo quusaysa biyaha webiga marka waa badbaadiyey sidaa darteed see camal dubay webi muu ku yaala be bad iyo waxa ku yaala meesha lagu dabaala mashiinka allah maa ha waasko mashiinada aan kasoo badbaadiyey bashiinadii kabadas asaan u samaysa be laakiinse maxaa lagu buriya asaanaba samaysay si aman fiicanaad tahay maya sharciga carabta u yaala ayaa wuxuu yahay ninka naagtiis isaga la fiirin karo korkeedan isaga keliya taaban karo marka aniga khaladkaas ayaan ku dhaqaaqay sida nin qaboo kale sharciga carabta keliya mu yaala adduunka dhan su yaala naaha in la taabta kuxeebsa adduunka dhan u yaala marka sidaa darteed sheekha dubay ka talinaya ayaa wuxuu yidhi tarxiil baad tahay sharciga ayaad xadgudubtay lacag uu soo siiyey marka tarxiil ayaa halkan laygu keenay ha meeshan saas warka maxaan igu soo celcelinaysa eko camal si aan u fahna buu u soo celcelinayahaya baa kii ba yimid warhare baabuur laba malyan jooga baan ku hayaa ma garatay waa faa'iida weyn qabso furaha darawalkiina yaa keenay darawalka ma joo waa maqanyahaybaabuurkana shaqeyna sumalehayno saas way ha adi yaa tahay markii sheeg aniga maxaan ahay hawadaan kasoo dhacaya waan ka xunahay adiga madhaliis ayaa tahay si camal usmaaa ninga maa dhalaa naag la dhalo haddii shaqadii lagaa soo furiyey aniga haddaad darawli ii noqotid maxaad ka qabtaa wiilkaygii aniga shaqo ii hooy intaba ma haysto intaas haddii aan kaa helayo axsaankaaga waxaan ka gudmaa ninkii dad caawi jiri maanta saa la caawi hooyaa bee maxaas caabeya qof iska imaada maa shaqadaas kasiya dadka waa la weydiiyaa yaa tiina allaa see camal sawaamiin igaraan noqo meeqaan ku shaqeynhee lacag intii aan fiirinay bankiga meeqaa ugu jirta lacagta la fiiriyey ba boorsadiisaa si fiican u fiiriyey beri soon shaqa tag ya Thank you.
gabdhaha marka gabdhaha mar walba xaaboon agtooda in laga agdhowaado haddii gar u baahan yihiin garab la siiyo gar mugsi ha se camal aad ma baqaysid mixshoodkanan maka dhammaan saaxib berka maala anig markaaguursado kadib naagkeeda waxaan u qaban lahaa tababaran sii qaadaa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 
إن قبت من رب وحرب استينك باور كله إن قبت مفانت وح كلام ممنوع مفانت عادي واي جندو أنا قبل هبك وعيالش آد بان أولاد حي وما نطلعنا كدا ولنا وابك قال لي حنوي سانكول داونا إن لها بإدالك قف كله هدو كول داونا سانكول داونا وحنا بكبق يا با مركتي أقولنا إنه استاجو مركة خطر بات آد بان أولاد حي هذا فانتاستيك أديك الدرول ما تاينا دبي أسترولك عهاي وأنا صارك دونا سنتر فيني أرو فين فين هانس فين هانس أي قامو وما حيوحن قبلين واي لو مرتي سيارة إن أي ما تقول سوقي سنة على الربع أوكي سدح جير هدو يرنا حن قبنا سدح جير هدو يرنا معسوي بناك أوبا لبا لبا يقم سو ما فيني روح ما جوجا ما فيني يقف قاعد نسي ما حكونا يقم يا أخي ما يأذيك سو ما دين قاعد ما قبلك ستيرين أوكلي أي لو قلت لك لا ذيك أنت وحبذا مجوجا يصير مو هيدين كل وعن هلا من مغلسة دلب كي يصير أول رخصة بس كل ما قرأتي قال نيك يا واي أنت لو أنك يبغى إنه أوه نيك وراك بتبدي مي أنا ويل كان وداري هاي وهو أجي يكو بس كت كعياره أساسا ديتا سقف كسر منصة تترنا هاي سي عمل ولا دا لو عبي سي حجران إيشك ما هي وحلاي ولا الكيس سوعة في ماذا مركة ولا دا ساسا لو وعيها وحير ملاح كشوها جرا مركة ترتيبتو ساسمية ملي مدرو دلبك كام بان دلبك عافيريا واكنا دلبك وداتك يا دلبك وقرية سي عمل نير البدنا سكرتي نعاوي سكر من سكرت جكدا ايه انسي نعاوي كور الساري يا محايا في نوسا سوع انسي سوقات انما سوقانا ولا سوعة كلها شغال شغال ما نعلي سوع حقي لك حقي قولك اسكو جنا كور كور منك كور محاوايا اكو وين وريدي اوي صاب بونتي يا جين حوا جير كان ما بي حرموي محكو دعنا ما تسنت يا واو ما حدا مين كان محاوينا كما نقول كان محاكاة تقدم كنا مين هذيك ميموري ما كان دخمي كالي هذيك سوى مدينة أرد كدوم كر وحين كنا مين كر سكسورتي كنا مسكسورتونا إن شاء كنا نعلمة مارتا تنعمل مال الشيء هذا ما حشوتت يا أنا ما قالت كسكلا ساقول كي يوصق له أنا مرك الجوجة ويل شرف لأي لهو ملينا أنا محل أي حاجة أنا حنوقع شير مرك لفورة خلط لكن سو مرك الحيرة خلط إن سنة هنا يا نوقع لكن سدي اللي بقولك أنا حلينا يا سو مكيا لنا كم على سوسار بنان كبير كم بنان كبير أتمنى سكوك أنا كبير سبير بنان كبير سبير بنان كبير إيه كم وعيش ولا يو يو بيه كم محل أي ما يروح كلام معها قام قامات بالله معنا مشيك كان معنا وحرب شغال قبوري النوم انا شيء انا شيء شيء ما ما كان شغالنا كسر وحنا على قبوري ها قفل بقى وهو عقله يعني قول اوغحي اوغاونا كان مكيلن على يسار مكيلن وقتو انا حق على قبوري كان حق مولا منك ناس على قبوري مكيلن حتى ما تساست انا قوانك اسملي قوانك سناك تدا اسكله ادري ساره عندي جوس ايضا سلام يا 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 سلام
معشوط وين واجعل لكن معاوي قعدت لهم وسخة يقديك تبقي كان عمل أنا وباسم عندنا فيري ميدان كوشة أنت السليد ما لو بدي دكاترة وديدين أنت لو حلو لو بديا قدرت إنه عز وكنت إنه عيالي شهرك كخوف أنت كلا يسودو ما أنا عن الدلبات كي واي نك أبوك أنا نسيب كيس خبات سر واحد أنت معي كجر أني سامنا هاوس كي تراول كاي بعوي أنت سكباي وريا تراول فير تسو جو فير شارو خام ما أدير كيس لوك تسميسي سر تجورا لوك تا شارو خام ما كنا لوريا تراول هنا تاي وريا إن ترى دوي كودة سات باور يرو عدم كودي وريا تراول هدي لاتك حتى تراول إس جوا ميس بدلايو وريا تراول تاي مدنى تراول أنا بقول كاني وكان هيك أنا قلت لهم الأم بعاني لقن كوز إيدك بقى خذان وبعاني لقن كوز الضمن حتى وقوها يا وكان الدعوة فيري وادر ولا ذا من كان التراب هو ذا نوع با نوع عم بقول لك ما فيري أبي وادر ولا كيهول من كان وادر ولا كله سف عنو إيك وارك فيري صو نقمة واتبيع أبر من ولا كيري نفط أذان كوهرا نيدا كطالة كان كان كارون إنه مو كامل بس وي بس كان كان أنا إيك كان فيري لقن كيسة ثاني أسرع ما كنت أعتاق الوضوء كان هو تكسيله أريد واحد نقول شيء أذاك جاري قرتي سوي استجار وأكون نبر نبع عنك عنك سجى نيق نيق أريد عامس أنا خلت جوي ذوى نرح تام ما كنت أنا ما كنوع عنا وادرول الغتر وسف عنا نركا واركا بل أوكي ما حد هاي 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 كان وابع نيجي كان عذيق معها وأنا كان ربي إن أذكرك تزق أعرى رعدي ما عيسى أكاش بلدها وأنا الغتر نوع عيسى كلو دقم بام كلية هذا تدرول لنا نقطة كان عند بقلها مية أنا وحن ربع أديك إنك أنا إنت بكشت أمريكي أو كسعودي. ما حكيت توقع بنا يا. برف إيه كان أرض صع. أيه. وحي ربع نسك الشيء ما ذهب يحنون جين كون. وكان برف كم بدنه. معك ويدنا. إذا ذا مية كسرويس. ها سوى أنا يسرويس صدق حضور. فيلك أنا وحال وترجم استديو عروه فيلك. عفونات كي كفكرت حتى كمان حير الله إذا كفكرت. إذا ذا مكسر بيسو كله وجهك إنا عرفت حتى حيسو ما يزو إذا. مرك. يا بدنا. شق ذا نقلت وحبكم فائديس. مركو حيلو انك سين اسك دافت ظلمي كان ظلمي ايه ظلمي ليش انا مدن اكبر يا واسك كفت ما صح فيري نيكا اسبيتال هديكي مركو عاف ما دو وكصبح اسبيتال سوما هذا اسبيتال مو نقنا وما يا نو مركا انا غدان لي ادي هلك ما خي كسودوني صح سو قلد ما قلد وين كان هذا الكي سوا خلدن يا اي ددينا أني قاعد أدن كله إيه تدن إيه ما لها مركني كانوا كله هذا الكيسو. أمدلله أكبري ألبرلسكي. أوكي فيري دن هدي أذلا مقر إيه يا الله وصي هذا أنت كل قاعلة ديت هنا وأنا أفهم عن إيشك القاعلة. وياي أوكم مدن إسكنا في مانتين عذرو. أديك فيري لبس كذا ما بالنورة لبس. يا مور. هذا طاقة بدن أمور طاقة كارو معانو طول قادم كرين إيش أقبل. هذا الكيم مطلق أنا كرتين. أوكي. هذا الكيم يبطن. هذا. ليه بعيا؟ ليه بعيا؟ مدنى وكان وناقي دن قبل جامعة دين والجي فطورين كي العقد نقدر أن واقوانا مركز دين وحكر ربط وويد كتا أنك أقدرنا وحبين ما وحي إذا ربط إذا كاد لي كله أنا هو حربه وهو كان صدي أبو نكاب وان دي منايا أنا كان هو حان ده دي أدي قرصته منولانة سا ها أيو غير وان إسوع قرصنا أبو تلك الوحي غيري أبها وان تاجر أنا أبو كات أو حبيه سنايان هاي هرتيس السدين كو استاجا أنا كان هو حان ده أبه وكل صون هاي دوقي كان ودوقي س سلاس درت أبو نين كان أنا أيا كوك هسنا وان إسوع قرصنا وان كيجا ما حكلو تيري أذوقي لؤواي أذوقي جيلواي أنا وحين أجي وخذها دمر هذا دوفار هذا وحين كان ويجورسا ساسمع أقول صوتان السنين كان ما أبو شبل أنكويري وح أنا أنكول الرمي هي وح أذق أدرج كاسدي إسكو هالمية هاتين كنت على تسمعنا هذا ما أنا جد كني أقصوبة تداخل مادي لكن أنا هنا إشرفت ذي أموس أي عذوقة كل سوني أنكو قو قبترت أي أنا كانوا سو جورس ذا أبا أنا كل سوني أنكو قو قبا ها كل سوني ذا وحي أهان له أذق وأنا جورس إن نك أنا كنتي أو أي ده ذي أذوقة إن نك أنا صوت جعلاتي إن إلى جعلاتي ذا ربا أنا وقت أهان تسوى ديد له هاي لكن ديد مدي ذا متس سعوني إذا ما نقوله إنه حين نقوله مر والبع أنا كا هذا إن أنكو يال أذق مركا أوزي لا بس أنا سد حسن هك وريقة تدير بطل لكن أبو نك وانن أنجعل هاي
وانا اذا سوى قرصنا لكن انا قر ما وارك كان بربورا وارك مكايلاي بل في ريبورت هذه بو يسي حتى قري ما كان خنكرو نين اهانا يسو ودت ايمانك الا كاسبح انا عذيره قبل دور كذا ما ما قشيت عذير كان ربح شبل انا ما اني قري وحي وشيغاي كان صبح ابا قبل دا قري تربيك اكو زواندي قال حل انا ما تيني واي مغلوسي مرخاتي هذا كبرتن اجا كركي يسو استاغن افرت فرقه هو عري دعانا وعن رامي سبريتي حسست لنا كوبتي صوت كذا دقيقه ان اسكو دع حتى مربي هلا قوان قوده عدك Good morning, sir. Sotek mudane. Sotek. Wasaqwe suralka umma dhaqa. Shaleede ya shublay hadem haway kwanti ya juju. Ya suhi sahayo. Baawa kija jumuha. Kan masajis. Tini hisba ku dhacnika. Lakin sa ana ku cabayo. runtan u sheegay si uu been ugu qaato warahay kale iski isku ismi maxawaysan kuwan maxay ku sheegayeen war isib aw darawl aan adiga sirta waa ogaatay been in lagu sheeg ma waa in runtu ku sheegaa aan abartan sarasooti aan eedadeedu waa ay darabalkeeda ma hayo adiga inta jir baan ahay spain ayaa warsadu noo furay saawani madow kala ngay obama ta adoga dar 30 jiran aanay bay kasdiya ani gudi kala markii gudi kala uu kulayno ani kan hata way ogay waraa ikasinan le macna lacag adoga cid kasta soo tola dharka ila america oo ila london adoga lacag qabna sunta ee isjacalnahay aad iyo aad u jecel yahay qulay meeshan maxay dadin may ka socbel wana la shee labadiina laba tajribatin qablaas daroskiina tajribe si noqon in lacag beelihiin moqta lacagta aad bay fara badanaysaa markaa ajeeb maya joog adi ani waa boodi hadii beesaday gabadhan aan aroos kana dhalka qaaday adi ani waa ka baxay gabadhan arooskeed ma baro xilig shaqada la gaari soo baxay idinka inta taagnaan in soo socdo baa yaa leeyo ba sidoo hadlayna ku waa iska caadi waa been loo iska hadal badan yahay hadalkana ninkaan wuxuu badiyaa qabow ayuu jecel yahay inuu cabo xilliga shaqada ayaa la gaaray waan tagaa aniga nabaday inaku sidoo xikeya aan waa ku salaamay gabar aan waxaan rabaa arinta shalay dhacday inaan ka raali geliyo qalad aniga maleen wadaadka ayaa wuxuu yiri kor wax ka doon anigana guriga ma kala aqaan yaa taa jandu okay jandu adiga katiinada day ka goodo katiinadaas ma meel muraayad ayad gashaleed kadibna ma iska daawaleed mise waa tuur leed ii sheeg sidee kula tahay adiga maaha katiinka sida shabeel qoortiis oo guryaha la surto dahabla lagee waa la xamaano katiinadaas iyo kursigaas iyo miiskaas camal ayaaba agtayda ka tahay adiga waxaa ku wanaagsan inaad iga tagtid maxaad u taagantaa iska tag duqa mii maqlaysid miya bye iska tag yaakhe maxaa kaa qaldan adiga yaakhe iska tag ما حد ماشي لتاق انت هذه الوح ما تهنا ايه دو بيا مسخوش ما بكلو لي محاكو دعنا انا هلا يسنتا لغا يابانو ايه اني بيو كلو لي الربايه كال قادو واكو انا بيو كلو لي سيدان كو قادنا يا انا شكو مانا يحرن انا كنا شقا هاي سنة هاي انا قنين هدا اسكو قرس لي نين كيغا بيا ايكيني لاي سوما هاي هل كام حاكا قبنا يسادي ايشيك ما حد كسو دونت بي كل ضبانات بيان كو كان دكان هو مشغول سنة انا دربنا ما كوما كان كرو بيان كو كان اي او فيري سخجان تو غاد وقت ابي شقدو كسي و سدا اكثر في المده هندي كو كلام كو شرحا سي فول حما هدا اي فير سدو نقولو فول حما لكن سي قروح بدن هدا اي فير سي قروح لو ايان كلو نقنا واسنا سينا فيري سد مكحشون اسمي اديغا وا ما حيشوت كاشي سلاغ حاس دولكا سين براش كاش شامباس انت بو كو دامنا انا وحان لمداي شبالك مدح لو غوي او دربي لا سورو كلا اسكا خبيسو انت خبيسو انت نسيت اغنانا واسكا عادي نيغا ما شرد لي قلي سيفا اديك وحا لا يابا حيس اني كو غايس ادو قبيسنا ان ان كو داوانا بس اني حيس اوغو ما هيسو ادو قبيسنا ان ان كو داوود اني كو خمس مار كبا نيغا حكو يدينا ما انت ودنا لا يقبنا ما حدرن ما انتس قندقند ير ايان دريماي قد ايان حناقي كنين ايان عني بس مركان باورك سو كحستي ايا وحن دريماي اني ودناها وي غراع مايو وحان اسدهي واد دي مررتا قد ايان ونحي ولي ما حسو حسستي فملكيغا او دن ايان سو حسستي مالنتس وحيد مالنت ايغو مرغت بنيد وايو فملكيغا او دن ايان سو حسستي وحان اسدهي واد دي مررتا
waxaan soo xasuustay jacaylka ay xaskayga ii qabto iyo ilmahayga jacaylka ii qabaan iyo sida ay iigu baahan yihiin. waxaan kaleto soo xasuustay gabdhahayga inay yihiin gabdha qaangaar ah oo weliba hal midna aan laga guursanin. aniga oo guurinin gabdhahayga mid ka midana inaan dhinto ayaan u cabsaday. maalintaas aad iyo aad ayaan u danqaday. waxaan ogaaday inuu xiriirku aad iyo aad u wanaagsan yahay. waxaan soo xasuustay mustaqbalkayga oo dhan, jacaylkayga, xanuunka aan soo maray oo dhan ayaan soo xasuustay. xaaskaygana aad iyo aad ayay jeceshahay. wiilkaana asaga ayay badbaaday maanta. waad mahadsantahay wiilkayga, aad iyo aad ayaan kuu mahadcelin lahaa. wiil fiican ayaa tahay. maxaan kale ku qabtaa aniga? aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. maanta hooyadan day noolaan lahayd. waalidkaa siduu yahana? aniga wax waalida ima noola. gabdho waayeelkadiin garad dumar baad sidaan. a yaabay saaxiibke, inta maxaa u fadhiisaa? fiiri jilco gool fm utaguxaadley jaajuun waxaas ii soo dirday bak sakret iyo shukulaat. adina waxaa soo qaaday magsay? aad wax kale ma jeceshaabartay. maxaa jira? waa ku tuuga boobjeekekanyaagaceliyaa ku faryaano qaaleega tiraday ka bateen xisaabtooda ayaaba kala garan la ag midaa kafee ii keen midka kale qaadayana aniga shaqaalahaas oo dhan ayaan leeyahayinaan u adeego fiirfiiraggmaaakoofigaan cabo nooca lay keena xataa ma aqaan. sidaa darteed ayaa meeshaan aniga u furtay si kafeegan rabo aan ugu cabomeeshaan fiiri khudaarta guriga layga soo dirsado cambaha qumbaha babaayga intaba waxay yihiin makala qaan. sidaa darteed ayaan dukaankan inta ugu soo diyaariyay alaan lacagteeda geli batroolka intaba waa soo diyaray. gaariga aan wato ma aqaano meesha batroolka loogu subo. taajirnimada heerkaasaan ka gaaray darabalkaan oo dhan anay ii shaqeeyaan. markaasaad adiga ani adeegsanaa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 
sameynayaa markii la gaaro reel waa iga fakatay bas fudeedka jeki mudane gacanta iska wasaqeen anagaa ka shaqeynayno anaga baa joogno waa ceeb wariyaha maalmahan soo ma moodeed xanaaqayga inuu yaraaday waan gartay xanaaqa inuu degay sababto markay xanaaqsanta dadka xabad baad u shaqaysaa xanaaqa inuu degana gacanta baa cadaynaysoo gacan keliya baad ku garacdaa ragga wariyaha bacaaga xabadaas ku xasuusiya bo waa iska baxaano kan yaqa xoogaa xoogaa u dhiib lacag u dhiib besa intaana miyaa siiyaa kulli sii kulli wada sii wadnaha istaaga hataan siiyo amar u dhitaaniku managa day siiyaku dhima baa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 a
وجعل فراها إندي فراها مع استاذ الله فراها ها يفر يا كبو يفر إندي وعم كسا عمل بورسا شكلها دون كإسلاق إسكالا إندي سبورسا سمسانا يتصدلو فرمتا قاني دميع ها سعدوك يا إبار إندي أمرتا إدواك وعم كسا إنت وي وي واحد العكتا أبو بيسا إبوع ذلي بقول كان إسكا قادو إن قعن يريق رمتي السعيو أحا مركو ده يتوام اللي هدي لغو سي وطناها كو إسكالا إندي يغترنو هلان كستا ما كودي بيسو مكا قادا ما يأيق قادين سعادي كلا وكاشر بادن كستاس إسو ريان بيحم سوا كا قادا نو ورساحبو أنا حالكا وحا فيلاي نين ركينا إيقو سودة بيو تومر با نوغو سودة وينو سما قرش كي دنبا تومر كان خوشب تقرمون لماذا دوريا نكار نالا حدل ديه نو سيتاك نان لكرني أنوكا وحانا هدتك دينتا بيحيو تدك أنا وحاوة هدتك دينتا لقى قادل لهاوة نو أنا قمر إيه لعكت ما بيحينا أي بايو محا كم بني صفت وير أيا هدا شير ليش تمر كان وحكي لنا وإن سينا يا وحينا إذا مدي دني إسوق مركا بايو كم بني صفت وير كذا وكفاري سدي حرا أنا سيدي تند كوجودا يسهدو أرين باكو ما ترمي جوك سمي استعصر تمك في كتصال وقت وأنا أسكري بايو مس أنا عبايو هدي كانت أنا وحناقة وأنكم قصة أنا إلا هذا محناقة شبان كاهم فانت وكم في فيرس هيا وأنا مصنع له جدا مركا أنا بقرش كنا هايو ننحن مية عندك أنت أنتي ووناتشة العكتين سكلا في العكلة ودنا
خطانا كلها أوسو ورجز كنتون مليانا أو دراها ساسانا كوكلا بحينا عني ولا شيء ها ورنطا سيدان أياد كوكلا بحدين متك لو كدرس من كان ولي محناقين حدو ديري في مارك عرم بايس كولا مكا تارميس مارك نين كان اتو قريب من أو بوس انتك كعنين حالة دوائنا دكتا مارك في عرانة حديث كان رقمت أو بطك على قو واكا سبري كرتا لكن قفلا أو نول أو دين أو كل هذا هي مالايا سبري كانو والله ميجيا سنعم واحد كوه شيء سين أي واحد كوه شيء كستين أنت وأني واحد كم أقول لكن صار صوتي قلت جد مرك عارك واحد وقاعدين قلد إنه ماشان كبعي سددت إذا يوم صلاته أوكي ألوين يا خدام صار صوتي ترابل كذا أنا يعني أنا قد درو ولا ما هذا الله ماشان إسكتك lo yir ku furimaay faruuday fartaan kala hadla dakarka ka dhaban in iska booliska waxa ka cabsooday qofka dambiila habadan waxa ka cabsooday qofka fuliga anigana labadaas maahi wariya adim haasku malaysay afar qof ayaa dishay maxaasku malaysay waraani san wasiir noqdo 4 milyan ayaa u dhiibay waxa adiga qaadi kartid malahan dantu waxay kugu jirtaa inaad meesha iska tagtid adigu caafimaad qabtid waraa gacan yar isoo ma maqlin haye ha ha haw shacab marka bootole waraani waxba igum qaadisid waxaad dantid kan meeshan aniga ayaa ka taliya cid wax iga qaadi karta madax iga taaban karta ma jirto waan wacan wasiir iya lagu soo wacan anaa soo wacan halo yow ay wardid ka tijubka ka tiji madane raallo sidaan ina qatar u tahay maleeyne adi haliye ina tahay in ku maleeyneen maxaa ku una isla war aan musan guray dantaad kaliya ka fikirisa wasiir dawladda ayaa soo wacay dantaad kaliya ayaa ka fikirisa meeshan iskaga tag ayaa ku dhahay iskaga tag soco adiga ne digeyso fil lama duway meesha iskaga tag amarkii qaado waa inaad ka tagta meeshan soo bax ka igor wareeg madan kursigeyga aniga inuu bidbada ma laga yaaba yaa waa kana ana ku haay saam hotelka jiclaatid waa la wareegisa cid ku diidana waad leeyneysa aniga dadkaas bidbadaana laakiin adiga أنا يا أي كاب بالدنيا ما كفكرتي. يا. كاري. إيه. كاري. دان كاري قعدتي ذا ويك الفقين إصلا صوصن. هاي يا بو. واحنا بجي. فيري مركان وات خل دونتي. لكن سمر كلا قلت كانوا كلا هدي أدقش نحن كوس سمين كلا أديك وات قياس كلا. أبو سنتي قرطة يجوه ما هنا. ساسيلي ها واه في انت كان في حد واحد لا تاين شيء يا قولي لاس يا تجي سا اسلانتا سوحت كليد هي ساعدان لا بلاو ولا شيء غير النق في لا شاده وا كوانا قلت كان كان غلين كران لي اها ما انت ولا تنمده في ولا تنمده اي حيده ديواليغا معانا كون كينا قلت دمبه مكان غلين ساعدان بلا ولا لا تهين ولا شيء غير عملات هاي وحكستون قسميها ولا ريركا ريركا ما كمدها ولا شيء ما حشيك يا سار شيطان مسكحني كجرح شيطان كنا وايق بحي ولا شيء حتى وحين اذا وايدي سعلي مرتبنا منا اي واحد عمل لكن دقدق انا اوراقك سعلسي ما حكينا اي شيء هذيك ما حاولت كنا يا بالدين هوتيل مركز كحوغا وايق عم مستلم لحد مركز سعلينا وانا راح نقي قاتين ود الموسم البلاد كنا ما حاتين هذيك كسمت سنتين يعني سي واحد فاسين ما كسوي اني واحد جوك شينا اوضاع أو دتك قلت أنا واتونسي أجيتك توسنا وصحة. سعى
حقي وسعتي هوتيل ها يا اخي خبرتي متى ترانا وحان سيكو ترتريسا وادر دادر انا قاعدتين دينك دادر دادر سو قاعده سعوده فيري سو تالين سان اوف فاشن انا قال بالك اذا كم فراي دينك دادر كان ودتي سو بدل دادر سو قاعده جنتو كالين حقه افرنا وصعنا حفله امر هور معي وشيغ وس شقه كلا يان قعنت كو دغه ما حسمه يا حدا يا يا وغصبت دارك ناس كبدل اقرا انا قمرك ماي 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 لو ما بانا رالجرين عين انا بدياري وايزين رعى صح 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 صباح صباح انا مري ايه يا بدنا بابورك انت صو صارنين دركي واسك بدشي مين دركا كابنا صحرت يقول هذا شي ذاكو بدل عيا محانا محاسي داولو هالي مادم جنتو قاري كولي راشي قصيعو لاديقا نبيحي هذا هيا قروح لوغا هاي يركا كل جا ما تاين عليك مش قفا كل صعود عليك ما يقف إذا ما صعود قف أيان رادنا يدرت إذا هب قف كه رادنا يسمعني جاي ركو في رجيم دو عصمين وده يا قبل أن رادنا ما له عن كم فوق أيضا محونا رادنا أيانا محونا نقربا محمك وخنعين وادخل حنتا عليك عليك مع عاجي أوه دنجو رجدة هذا محيط عيشة قديقة قال هذا جرسات إمو الدين عنيق ماهي لكن أنا نوع عاصم وقتها هذا بر رالي نقو محاوة وحا عيسسين كلها الكبضن هل لابو سدى محاك لو ربطايا قديقة خمري اي سيان وحن هلين دون يا اوغي وحبان باسن دونا عاو قفكي وخطره تو حنا كل استعماش هاي هوين كو شيغا كورن ما نكا قرناي سيجار كان عباي ما هوي وشيغي فيري حالي باور كاسو بوشين لبس غابنا ايات حيرتين لبس كور واسكس واسكس سيبتين هوي ارنتاس موغ هديانو شيغا كورن شيك غابنا ان كو هيا غبر ايا وحيسد جلمد جنك كسوبخاي وين رغتي جنا وصباح جنك اي واخ كوسد جنك و هو يري واخ ولبو ايغا عسدت اسقو دبل ان نكاغا ايان سينيا ماركاس موغوشا و يري غبدي وحي عسدتي غوري هدبا غوري والسي لاكس غوري غاس غوري كوين نكيدا لسي اوكي وحي كلو عسدتي لعق لعقتي لسي ان كبدن ايا نكيدا لسي واخ ولبو يدل بط اسو دبل ايا نكيدا لسي ماركاس سدحاد وحي كعسدتي ايا مهم ان ايجا جوابتي وحينا عصتي ودن حنون مركا اديك هذاك ايدا مستر انيك وحي لا تناك تسنين كيدا بقول كي بطبن ودن حنون انو كدعا ساقا قبلي لا وحا ذنك غيا وحا سوهستان وحا قرد انا تين لكن صدقون ايا تين ننكاس عمري ليري ايو ميشا سكهلي مثلا صحيح ها واي رعياني انا ارعد وعينو ايبني كخشاد ما تجرو سما قال هذيك ما حا اقرا على اني كان انت راه سدي او في سدي ولا هذيك كخشاد هاي انت هذيك دباتك سو غارت كور ان درول ان دنجو كالي او
inkastoon daribal ahay magac ayaan lahay magacay ma igu yeerto yaa badanaa haddaba dhallinyaro waa idiin degay mar dambe qashaadka noocaan oo kale sameyna adna ii hor soco soo soco ورنيك وين يا جرعدان شركه رسوكل اديني بني soo kaxay walaashaa aniga walaashay sidee soo wadaa dad badanaa bal joogee ah yaa bilayn gabdhaan cabsidan kaga yaabay fiiri anigoo nin rag ah ayaa ku hortaagan marka hay ceebeenin orod soo kaxay walaashaa anaa kaa dhicinay raggaas gabadhayd waxaan ku weydiiyey yay ahaayeen dadkaas ii sheeg ma garanaysaa ma aqaan aniga haddaad aragto aqoonsan kartaa soo maa gabadhayda boliska waa in loo sheegaa haa sidaa lagu maamusaayo waa ceeb maya arrinta saas maaha haddii bolis la sheego arrinta way weynaanaysaa maxkamad ayay tegeysaa waxaan basar ayaa lagu sameeyaa iyo xeelad laakiin aniga ayaa basarinaya waxaas dhimalahan aniga abukaato ah anaan dhammaynaayo mayor tokow naag sira oo galshiya la iidaleo nin surowdhol ikhtiyaarkiisa ninkaan arrintaana suubi in lagu buubuuniya taana ma ogoli sababta aw jindo wax maa gaaray yaqi asaa garaacay tuugadaas weli masxunayo u garaacay waa markii labaad oo asxaan ii sameynaayo ee aaw socdinkii miina dhaktarka idin taaga ii keen gudaha iiso gudbiya run ahaantii markaan adiga ku arkay waxaan soo xasuustay dabeecaddii aabbahay oo lahaa oo kale aabbahay markii uu xanaaqo asiga usha ayuu dhul ku dhufan jiray wuuna xanaaqi jiray anigana dabeecaddaas oo kale ayaan lahaan jiray walaalkayna wuxuu dhihi jiray dabeecaddii aabboo kale ayaa leedahay walaalkay dhibloow ayuu ahaa wiil yaroo dhibloowana wuu dhalay wiilkaas waxay uu maago oo keliya ayuu jeclaa in loo sameeyo wax kale muusan jecleen wiilkaasi walaalkeeya muddo 20 sano ayaa aniga asi isla joognay aniga markii aan ku arko waxaan soo xasuustaa walaalkay dabeecadihiisa adiga waxaad u dabeecadegtaa sida awowga oo kale laakiin adiga waxaad ogaataa sida awowga oo kale aniga inuusan qalbigaygu adkeen ma waxaad u malaysinaan aniga adiga ku aqoonsan karin aabbahay wuxuu sameeyey gurigiisa ayuu iga soo saaray aniga gurigayga inaan qof ka saara iska daayo xitaa shaqaalahayguma ogolinaa bannaanka u saaro umana saaraayo adigu ma rajadaadu waxay tahay guri 20 sano ka hor layga soo saaray inaad dib iigu celiso iiguma celinaysa dib kaamana ogolaana inaad gurigaas dib iigu celiso aniga aabba haddii aan bixi waayo maxaad igu samaynay ii sheeg wax yar isigaan ku dhahay sarabta waa gabadhaadiiaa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 a
maxaa kugu dhacay? Aabo, diga ninkan waxaad u dishay inaan asiga ka haro.
laakiin lagama yaaba inaan ka ara aniga barkaash aabba adiga ma waxaad isleed ninka haddii aad dishid gabadhaada way kuu haraysaa lagama yaaba inaan u haro gacantii adiga aad barbaarisay oo waxaad soo bartay ayaa barkaash raacayso kamana haraaya aniga barkaash waan jeclaha aabba xilligaan wixii ka bilowdana wax waalida aan qaba hawa yaraatee ma jirto barkaash ayaa walaalihii waalid intaba iya mayo walaal aniga aabbahay lama dagaali karo waayo waa waalidkee aniga adiga kuuma xanaaqsani wax qaladana igama gelin laakiin haddii adiga aad isleedahay gurigaas dib ugu celi aniga sida awowgaa guriga iiga bax kuma dhahaayo waayo ninkayga ayaa badbaadisay hoteelkayga ayaa badbaadisay gabdhahayga ayaa badbaadisay intaad ay ii samaysay haddii aad iigu samaysay soo jiidasho aad gurigaas igu geyn lahayd kuuma suuroobayso waxaadna ogaataa sida awowgaa uu xun yahay ka daran aniga inaan u xumahay adigana kaama ogolaanahay gurigaas inaad dib iigu celiso aniga ha igu daalin ayaan ku leeyahay aan mudane iga qabo kafeyga inta cabaysan da hawsha dhan dhac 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 aan ka dhiga ka warno sheeka hadlee macnaha eedadan soo afduubanaa adigana waad naga badbaadina sidii atoore camal si ayad u jilicdo kadibna meesha waxa ka dhalanaya jaceylkii eeda iyo wiilkeeda anigana dhac bac erinta dhanoo noqonee marka haddii saa samayna ka war maxaa qabtaa manaha wax kale maaha arimihii baan ku maaragtay arimahee ka hadlaysa adiga ii cadee hadalka ii jelci ama dirbaaxda taas baan ka baqaya horta hay maxaa soo wadaas sheege ama dirbaax horta maku dirbaaxa sheege may ukade waan kaftamahay maqoo qurux badnaa mi aniga quruxlow ma ahay gabdhaha way jeclaanaya aniga gabadhaasaan jeclahay arrinteedan ku mashquulsanaa ha quruxlow baa taa nin lacag le baa taa kuma diidayso qofka hekalaas baa taa inaad ero maxaa kugu dhaca maad isfiirin miya inaan jira baa taa marka qofka jecelkaa u sheego way kaa helaysaa aniga baa ku dhahayo inaan jiraa taa qurux way kuu dhammaatay ninku gaaraya beledkan maba joogabe anaga taas ku dhaha eedada kusoo raacay anaa ku riyo wax walbaha eedada kusoo raacay hadalkaa sheegaysa run miya maka harun waa macquul ma noqon karaan macquul wey okay gabadha way jeceshaa soo ma hal mar oo keliyan jecelkeegu sheegan hal mar oo keliya waxaad leedahay indara baad leysaa kadibna aan dhahaya kadibna way kusoo raacaysaa way kaasoo daba cararaysaa macal eedada kaasoo daba cararayso okay way hadda diyaar baan ahay ha orod waxaan leeyahay indara kadibna way iga way kaasoo daba cararaysaa waa sidaa wey ha way kuu dhegaysaa habay kusiinaysaa ha anaa kuriyo habay kusiinaysaa anaa ku dhahay taas yaa sheekada oo dhan nag waa hadda annag weeyaan oo sida orotay bas fariinka go-ay oo kale hadda ahayn waa ordaya orod orod indara aan dhahaa ma indara dheesaa haye diyaar gow laba saddex soo maxaad sugaysaa gar naagta war sug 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 maxaad samaynaysaa adiga yaqay sidaan ii sheeg sababta aad isku dili ratid al haddii aa helen maxaa ka noolaanay sidaa yaqay kaalay anigana malaynaa inaan jeclahay iyadana way jeceshahay aan waxbaa ka baqin qofkaa jeceshahay adiga waad helaysaa waahuwa igay ma jeclo aniga waaba isyasahay waxaa islahaa darebelaa tahay laguma jeclaanayo aniga waxaan ahay darebel darebelkaagaana darebel maba tiidba jecelkayga ayaa iga fogaysa shufta ayaa tahay ya abbaay firi qofkaa jeceshahay magaciisa ma iisoo baasi kartaa walaale waan jecla royd ayaa la yidhaha kii aa meesha ku garaacayso waa yaaba way igu dhacday cudur cudur bilaabis aan shaqo waay ana bis hadda cudura igu dhacay laakiin waa khalad maa khaldan wuu kula cararay hey war haddii aan isla baxsan lahayn soo aniga ma qaylin lahayn waa kasa wax weliba adiga ayaa ku dheelo beri hadda naa kaleeta ayuu guursanayaa ka waran aniga aasi waxaan go-aan ku gaarnay inaan isla baxsanno
waa kana sheekadii nan adiga fashiliyaada macna ma leh berit subax aniga kuu keenayo roitidaas uma fududa magaciisa waxuu la caddaynaya inuu reer miskiinka ayaa la yidhaha nin caadiya ma aha ninkaas wuxuu dhalay laba wiil iyo hal gabar gabadhiisa aad ayuu u jecel yahay maalin maalmaha kamida ayaa gabadhiisa niman foodeen nimanka foodeen mid kamida ayuu gacanta ka jaray marka ninkaas nin halisa waaye waxbaha aadina iska daa adiga adiga meeshaas ma kasoo wadi kartaa runta ii sheeg rumya abo waa buutay waa iska dadaala maxaan samaynaahe sugya haba laygu soo dila daafin waa u duulaaye abo guulwacan guulwacan boos wax walba waa diyaar heesti jecelka xataa waa kuu shiday maxaa kaloo kuu qabtaa ii sheeg wax walba dhadhanka baan ka dhigay baa maxaa igu dhacay walaalata xalay aan isbitaal ii kaxeeya waxbaa igu dhacay mana garanaa waxay yihiin xunkaa miya macnaheega fool fiicankaa miya aduu qurux badan yahay iskuma toosneen dadka qaar ismaba yasaanba maxaad tiri waxaan ku dhihi lahaa waaba ku dhahe labiska noocaan danta maa u kaliftay na inta muxuu ka samaynaana hooyaan jecel dadoobaan dantiis u roorooynaa keenan inaan sheegana aan ka shiixoynaa labadooda way isla dhumanaya soo maa wuxuun ay samaynaya umaleynaa horta waa inaan hooyo u sheega aniga sugbo hooyo jibis maa soo dhacday see camal jibin maa laws yaaway diyaar soo matid macaan diyaaray gariig ma igu soo dhacay ma ogi aniga qoraxda kulaal maxaa waa subaxnimadan waxaan la yaabanahay godobta jacaylka laga galaya gabadhan wiilka ay jeclaatay su u fool xumya haddii aad arki lahayd jacaylka hadda jiraaba saan eba jumcales baraha haddii isnin naag kasta waxay rabtaa nin qabaysaay oo beesa wato nimankan naag qabaysaay lay rabaan kuwaana noojiyo neebsinoo ogoleen naxriistanoo diideen naagaan waa layidhi nimankaan meeraayan ha maxay u qosnaysaa bacawya maba isyaseeda adigaaba wax jeclaadeed middaasaan la yaabanayane wareer badan abbay waa ku salaami yaa salaam hawareeyi furan waa buubi bas muu ku dhaca ina tareema bisiga dhaa jini subax wanaagsan saliya yiri adiga inaad meeshaan ka tegtid oo haddana soo wareegsatid dib aad usoo noqotid ana naftiyeega malakubna meeshaan saacamale saan adi rorona ma joogta haya quraacda quraacda aawo ninka meesha kishaquraaca ku jirtaan waa naxsana qoftaan see baabuur ku soo fuusha jiradan waa jirta kaduudiyo itifool isku dari waay xanuunka noocan e habeenkii dadka muhurdaayaan waa socahayan madaxinta waa dhambadaya koray ka soo dhaca diro baabuurka tolob marseela yeela kaniin maseyna kaali cudurka noocan aniga waxaan ku maqlay din diyun saas camale ma darow lee daktar ma naqatay meeshaan iyaa ikeenano anaa ku keenayno labadeena macnaha eedadeeda ma ogola guurkeena marka sidaa darteed waa kula baxsanaan oo baxsadaan labadeena ha si kale ma leh marka jecelkeena hirgilaya laba isjecel isbooba waya waryaha kaali wax siiya wax ila dhashay iyo wax idhala maba jiraan miya anaa kuu sheegay xasid waaye xasidka jacaylka waayo mana ogola jacaylkeena waryaahoy sheekada waa dheeraatay dalabkayga celeso kanaya waay waa dhakhtar wuxuuna daaweeyaa dadka iska socodka hurdada ku soconaya dd aladhaa dadka dheela laabaay waxaa la siinin bes waaye laakiin waalidkeena arooskeena maxay uga soo horjeed xasidkii jacaylka waaye nin lacag leh ayay kula rabaan aniga faqriyaan ahay faqiiraan ahay marka sidaa darteed jacaylkayga ma qaabilayaan anigana waxaan ah wasla iskashi faqiir waaye deen ala siinin mago waxaa siinina walaashay qof walba maskiin ma iskaga malaysaa iyada waa ku dhegantahay shilimeest waryaahuy qabri qori qaad mee qori saar isleeyahay gacaliye adiga ninkii aroosilaa soo ma tihid sida lay jecel yahay ma aragtaah siis jecelkii u daqri adna sideed camalle u daqarno haa qalbiga dhowri sheekaduna wadal adiga markaan ku arko waxay iila eg tahay qof daacad inaad tahay adiga awoo ma la hadlaysaa awoowo ah haa afkooga la hadal qofka keliyo jecelkeena tixgelinaya waa sax waay
ka ciyoon u dirnay hata kicin fadhiisa taleefanka soo soo bixiya khatar waa heshaar number 7 laanka soo bixi tus aan isku dayga la badiya taleefanka ku soo dhacaya mudan awow igu dib taleefanka marhaba oo halo awow ma la hadlaysa gabar aad awow u tahay gabarta awow la hadal la hadal akhsarso halo gabadhaada lugmani waa waxa kula hadlaya adiga gabartii ma faa'iidahay haa hooyo aabo way i diideen aniga arriyar ma dhicin gabartii si ku ogolaahaan in awow wixii dhacay way dhaceen hadda aniga wixii dhacay anaaba ka dhashay soo maahan haa gabartii adi caqli leeyaba tahay maasha allah hadda waxaan ahay qof weyn ninkaan rabana waan guursan karaa awow guura idibidib halo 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 waa ku maqlaa dhigtay bajini ilmi yar yarayna guru ordooyinka warange nabad nabad aniga awow codkiisa markaa maqla inaan iska ooyo ayaaba i qabatay ka war beela waa dii ooyin rad lakin ooyintu waxay ku macdahay qof dis ooy qof kale isku dhega haa dhabsii haa ku dhega shicaari dharag alooshay horti markiin arki kuwan waxay raashi rabaan male waxa gacanta ku haysa ugeey garmoon yaal waay igarki yaabaayka musutuus saari waaye ani gabirtay waa waxeeri waaye laakiin gabirtan qadim waxeeri gabirtaydan ku soo xasuusaha aliga diidin aroosa intaka jiraba dadka dhan waa farxoy qumbaa la wataa mo cali intaad ka imaanaysa halkan maan kuugu sugayaana halkanaad igu sugaysaa inaan kasoo doono aroo inta maal rabay soo bax jacaylkaygana sheegano jacaylkaygan maaragtay koy shaqaanoo taalma soo baxdu aad hoolaan sugaysa gabarta usoo dhaafay agshanka ma diyaarisa atora toraska dhiisa wax walba diyaar ayaan ka laakiin maanta maxaan rabaa magsey been dhanba inaan sheegay runlen rabaa inaan ku dhaqmo iyaarku soo wadnaan gabartaan u keenno ana taas igu raacayaa been dhan waa nacay ani maanta maalintii runtu waa idinka qaadni maxasuul aroos ma tihi maya arooska maa waxaan rabnaa yarka arooska dhan inaan wadano waa kusnoy waa ku farcay runta dhan ma loo golbeysofiir adi yaa taa ii sheeg baad yaabay aniga ninka aroos wey walaalkiis ka yara ay waakaas adoogay iyo walaalahayga oo jeedi mo waaloo baanyahay qumbaan waakaas qolka cagga waayay soo baxay masawad dadkan waa kuwan arooskan sii loo dhigi caloosha ay horeysay inaan iska dhaafnaan baro afdu nakeen nakeen fiiri wa afduu weyna waxna ogaahaya mala tartiibaan wadaynaa waxna ogaahaya mala saaanafsi hoos hoosa isoo galooyso socob waa cabsaday haye nin awootadiis nima tacmal maxaa sariirtu oysa maxaa waay waran maxaa ku haywaalidiinteeda gabadhaan igu darraba an gabadhaanay jeclahay runtaada miya itus bal gabadheeba tan oke waaya maxaad tiin yaa tiin gabartaa jacashaynku geena dabaalo war waa ku wadaynaa haddaan ku afduubayna gabartaa jacashaynku geena ninkaan badaloonigay waay usaainta kusoo haddaan lagu qaadaadi dhan xaqiiqinaysi labadiina badarooniga waa kuma anima kan waay kanhadalka badan ayaa badaroonia beentiis way waa inabooyaajajumo baaburkii qabo hawareeyay diriska malaay buu noqon yaray baree qabo baaburka dimanooli adeero raali hada war joogsid adeero waa kutuuga bil fagoora bil bisheeri ani labis jecelaysuu keenay maqarkaan niga jooji maxab isoo qabta bacawan Sam, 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 S
doontan ayaa samaysanaysaan balse mala socotaan gabadha aroosada ah aabeed qofku yahay middeeda kale wiilkan kale aad qasbaysaan oo ku daraysaan gabadh uusan rabin aabiis yuu yahay adiga miya keegaayga dish wali khataraa iska dhigay miya makaa yeelaya aniga fir waan ogahay adigu xataa balse sheeko gaabanaan kuu hayaa booliiska dadka markay arkaan ninka booliiska labiskiisa xiran yahay way ka cabsadaan oo labiskaas ayay ku ixtiraamaan ninka wasiirka ahna markii kursiga loo doorto oo jagadiisa uu helo dad badan ayaa dabaguuriya dadkaas dartood ayay dadka wasiirka u ixtiraamaan balse maanta adiga dadkan ku daba taagan inaan ogaadaan rabaa booliisna ma tiidin wasiir ma tiid yayihiin maxaan ku tilmaamaa dadkan moryaa miya maxay u socdaan kan igaarkeega waay anaa dhali maroodigii maxmaxaaji waay haddii iskugu duufana jifi kugu qubtaa kaagaroon maroodiga si kastuu geesi u yahay awoodna u leeyahay rah yar ayaa ka awood badan sanka hoy goofo anuka maroodiyaanahay waryaa waa isbaceesan khataraana naga cabsatidaa kuu roon dabaal waa iska dhigin dabaal iskama dhigaaya adigu waad hadashay balse aniga sheeko gaaban ayaan kuu hayaa inaan kaaga sheekeeyaan rabaa sideed u aragtaa maxaa dhacay ii sheeg shabeel wuxuu ugaarsanayaa in loo ugaarsado ma habboona mahadsanaysaaxib maadaama adii fuurisay middeeda kale shabeelka waa aniga gabadhana ammaankayga ayay ku jirtaa sheekada meel ka sahlan ayaan idinka siinayaa ciidankaaga aad adiga wadatid okyaalkayga haddii ay taabtaan fasax waxaad u qabtaan gabadhan inaad wadan kartaan
adigane wariyaa khaladaad gashi ninka saa u garaad wariyaa ani gabarteen isguur soo yaa goofyo aan garaadka lahayn in gabooya adiga waad khaldan tahay aroos aan raalli laga ahayn ayaad qabanaysaa ma la socotaa gabadhaada ninkan haddii aad qasab ugu dartid nolosheeda mustaqbalkeeda inuu halaabayo marka qasabka waa laga fiican yahay kaba soo qaad adiga haddii aagaaga nin qasaba ku soo galo waad garaacaysaa marka waxa haboon wax walba arrinta siday tahay si degan in lagu xaliyo middeeda kale aniga booto maraykan iyo booto ingiriis intaba ma aqaano booto soomaaliyaan aqaanaa sida soomaalida ay u booteyso afaarahayga haddii aad soo geshidna waa biibaysaa waana nikine waana qusle waana hoyne nooc walba aniga waa kula dhaqmi karaa sideedana ma xiisee bootada oo keliya actionkan xiisa saan ugu booteeyey leh booto soomaaliya hirgashay waa tan yaa dhag waay kaale aabbaha iyo hooyada joogo miyaad arrintan weyn dara wuxuna u sheegatay anaga maxaad nagu sheega weysay laakiin adeer aams adiga nahadi ninkan meeshuu ka yimid maba naqaanaba asal iyo faraa cid lehshe maba naqaano maxaad ku hadlaysaa marka ii sheeg maxaad taas ugu sheegatay naagtidii arrintan ma kaa ishid in la isjeclaaday dembi ma ahan labada qof oo isjecel in la kala geeyana ma wanaagsana gurigaanna dad wanaagsan ayaa ku nool jecelkaaga waan sharfaynaa waana soo dhawaynaynaa ma diidanin annaga maxaa waaye sharafta aad sheegoosin shini hanii cune dadka suwaacdii waryaa markii soo kacan uu sii yeeshitaan idinkan wejigiin xuna aan idaw taagan yahay waryaa aniga saan sharaf miya ahaan waryaa hoy sallaana marabo aniga waryaa hoy khataraan ay talaashaan li dhahaa laakiin sharafteedaa lagu dheeli ninkii gabarteeda guursi lahaayaa feeraa laga soo dhabi war haddiinka hadla dhibboy haddiinka aamusane waxaan ka cabsaa butnaa inay saxnuno ani adhinto abukaat arrintan ka waranba waa ku tuwa arrintan meel inaa iga saartidaan kaa rabaa aniga cabsi dhammi igu jiro ani waxaan rabaa ninkaas meel iga saar weysid ogow garfinteeda madaxaan ku wataa ma ka cabsahay maroodigii maxmaxaajiyaan ahay anigu waan dareemi karaa adiga dhibaatadaada maxaa yeele gabadhaada arooskeedii ayaa baaqdaseas ayaa la walwalaysaa oo aad la qaylinaysaa balse waxaan kuu sheegahayaa qofka sharafta leh ma aha guriga in laga saaro guriga waxaa laga saaraa qofkii xun maraqana sidiisa hadduu tixii markuu dhaco waa la daadiyaa kulley waxaan ku leeyahay xanuunka adiga ku haayo aniguba waa dareemi karaa maadaaba qarash aa gashay arooskiina oo kaa baaqday wax alaale wixii qarash kaa galay arooskaas aniga ayaa diyaar leh oo bixinaayo gabadhaadana aniga ayaa guurinaayo maxaa yeele waa gabadhayda oo kale marka waa ku baryaa adiga isdaji nin sharafle ayaad u egtahay dadka sharafta lehna waa la soo dhoweeyaa anigana waa ku soo dhoweynayaa wax weyn ma aha taas marka isku day inaa faantid waa ku baryaa waa ku kasi anaa rataa moo inaad igalatid makaa yeelay ani ilaa goorma bes maxaad ku dhaa adika muwaalatiin socda waraadi muwaalataa birtaan ma taqaanaa waxaa lagu talagalay beeraha in lagu falo maa bilaadanka haddii adiga qof aad dilaysid waxa loo baahnaa kan inaad ishid salfuucan meesha taagan asaga ayaa wax walba sabab u ahaa dadweynahaana meesha joogo waa dad sharaf leh maaha sharafsooda inaad ku ciyaartid maxay loo ku qiimeeyeen anigaba arooska walaashay oo baaqday waan ka gubanayaa balse maxaa sameeyaa gabadhaas khalad ma leh nin kale ayay jeceshaha waxaa loo baahnaa jecelkeeda inaan qiimeyno oo aan qadarino ma ahayn ninkale inaan ku qasabno markaa waa ku baryaa hadalkayga waryaa adiga maxaad ku hadlaysaa aamus adiga maxaad fahmaysaa adiga jecel maxaa ka taqaanay sheeg fiiri ani haddii aan ku idhaa lacag ayaan ku siinayaa waa khalad sharaftaadana kuuma soo celin kara laakiin hal mid waan kuu samayn karaa gabadhayda ayaa wiilkaaga siinaynaa waa haddii adiga aad ogoshahay xiriirkaa ma ogoshahay marxaladii intaka jirtaan arkooyto eedada aa ku wada kartid ma aba aha ad haddana waxaa leebu egtahay nin arooska loo soo digiyo kaala xafladii maa ladhahay jando u kaadi runtii markaad itiri dubay ayaan ka shaqeyo jiray nin ayaa naagtiisa badbaadiyey kadibna shaqada iga soo dhacdiyey arrintaas waa la yaabanaa
waxaan isdhahay qof wanaag sameeyey maxaa shaqada looga raacdiyey balse maanta ayay cadaaday wax walba runta haddii aan kuu sheego maska duurka markuu joogo annaga caano waan sii karnaa balse mar haddii gurigeena u yimaado caano ma siinay dibadda ayaan u saarnaa aniga markii hore waxaan isdhahaa arooska ninkan wuu baabi'inayaa balse runtii adiga maanta wax wanaagsan ayaad samaysay runtii runta haddaan kuu sheegana wanaagaad samaysay aad ayaan ugu farxay balse waxaan kuu sheegayaa wanaagsiisaba waqti ayuu leeyahay oo wuu dhammaadaa marka hadalkii isku dayna fahantid baaye xaadisa way ka sii dartay marka adigu kuu baahan yahay wax kale uma baahana ee wiilkaygi awowaha wiimow waa ku baryahayaa adigo keliya ayuu kuu baahan yahay cid kale uma baahna maya abbe aniga waan dareemi karaa abow dhibaatadu ku sugan yahay waqtigana uma baahna aniga inaan hortiisa istaago ee wuxuu u baahan yahay gabadhiisa inuu arko aniga abow ballan ayaan ka soo qaaday ballantaasoo ahayd gabadhiisina soo celiyay micnaheyga ididay wiilkeegi marka yuusan idaacsan abow wiraadkii ayaan ku taaganahay marka ballan ayaan ka qaaday ballantaasaan ufinaa gabadhiisa ayaan horkeenayaa intaan hawshaas ku guda jira ay dulqaato hal fursad oo keliya ayaa i harsan fursadaasna waa inaan ka faa'idaystaa halo talaashaa kula hadlooyaa walaashe waa ila hadal waan ku maqan walaasheeda waxaa imaahaya mininka walaalkayg an iga yaroo ani aan jeclahay teeda kalena waxaan kaa rabaa arrintoo yaras dambe hooyaa marka inaad sii dhaweysiinaa rabaa marka waa kastano hahee shaahi iyo wixiisi jecliyaana ha loo sameeyo amarkayna waa dhacda hadda kor dhacdee idin sheegaa nin waxaa jiri oo beeraley ah beerta la isqodi jiri galeydii usoo go'do misigada digirta suuqaas geysi jiri waa ka ganacsiaay qaboobkiisaas qabi marka dan buu soo beerta qoday daymaanta seli runta haa daymaanta seli ha ku hele waxaas baraa in beesta laga sii atoon camal adagaas ma runbaa run waay anaab kuu sheegooye be filinasna duubi rabaa filin khatar ee weli atoonaas ninka maxaa kartaa filinkaa ldhaa 6,700,000 juustaa ldhaa filinka magaciisu ninka si fiican aan loo jino waxaan rabaa khatar inaan iska dhigo barke xiiro inaan naqatiinaa nin rabaa intaasoo hawashana shuqal gamaashina rabta inaad ku dishid seen waay ma naxeeshid miyaad aniga waxaa la ii soo diray adiga inaan ku dilo maxaa yeelay qalad weyn baa gashay ciqaabtiisina waad maraysaa isla hadda weliba kalab iyo xoof kuma dhaafi dacoona waan ku dilayaa maantana waad dhimanaysaa xakabaq intaas adduunka kuma waaraysid waa dhimahaase awo ii tartiimi leeno amos waan ku dilayaa wataqyahow atoras dhibkaas qay waxaa atrishi booska taa usley matelay dhammaanba For more interesting movies, visit mysomali.com. waxaa lahayn maanta koobkan ishiya bartay adoo ina joogi lahayn waa badima lahayn khatar waa goorta koobkan waa soo shaqaysta waa usoo hal gamyan ku leen allo ba waqtiga waa dhamaaday waqtiga managa gabagabayn sidoo dadka waa daaleen dadka haddaa taana day rabaan laakiin waa ku faraxsanay awartee adooga aabiika waa kan awar adiga waxaa og tahay malahan intuusan gurigan ka tegin ka hor 2,000,000 lacaga ayuu qaatay booska adiga shaqaynaysa ayuu asigana ka shaqaynaaye soo ma fahmin hadalkayga
ninkan hortaasaa isagu yuu isu badbaadiyey jacaylka magaciisa lamaad waa jandow jandow aad ayaad u mahadsan tahay shaqo wanaagsan ayaa qabatay yaaqi ammaanta ha ka badinin haddaad ammaanta ka badisi wuu ka badbadinayo adi maxaad u xumaataa mar weliba mwaxaad ogaanaysaa markuu wax ka hadlaya asaga mar weliba aad hadalka si qalada ayaa u fahantaa xanaaqa badan yarey waxaa isku daydaa geesinimadaad inaad siyaadisa maxaa yeele qofka lagu guurinayo gurigiisa seefle laga isticmaalaa dilleka hayi duqa wo adiga ma waxay kula tahay inaan hilmaansana aniga war qofkii dhabtiisa aniga aan ku soo fadhiistay maa laga yaabaa aniga inuu i guursado qofkaas ima guursan karo labadeen hadday qof xun tahana qofka xun ma taqaana waa adiga oo keliya aniga maantaan ku barta ayaan ogaaday inaad tuug taabo ya iga tag dadka markay filmaanta hindiga ay fiirsadaan ooyinaaba qabataba balse adiga wejigaaga haddaan arko inaa iska ooyaaba iqabanaysaba hadda fiiri adiga darawal xun ayaa tahay sideen kuu guursanayaa gabadhaas fiiribo waxay guursanaysaa nin lacag leh laakiin aniga haddii aan ku guursado hawsha qabalayaadoo dhan aniga igu soo wareegaysaa sooma fiiri hadda haddii aan kuu soo dhawaado wadnaa dhag dhag ayuu i leeyahay anigoo dhanna waan iska jaraynayaa laakiin si kastay ahaataba aniga ima guursan kartid ya hadda mid ma iga dhagaysanaysaa waxaan rabaa inaan kuu sheegaan waa wax ku anfacaayo ma iga dhagaysanaysaa aniga waan ku jeclahay wixii calafkayga iyo nasiibkaygaba ma weynaayo aniga ha saaxiibkii akhbaar khataran ku hayaa gurigaagu jadin anaa dhisi dadkan dhididkooda igu caawiyanan ileeyahay waan inshalaam waan inshalaam dadkan maxaa waa igsalaanta ma iga qaadooyinaa waxaan ku wadiyaa anmaa meel iga khaldan jinimaan qabaa marka salwaalka maa ewerigaa fiirninkan saaxiibkayga way khatar waayaan ku leeyahay ninkaa meeshaana ku shaqo jiray wuuna ka tegay ninkan haddii wax waaye waa tawbad keen hadda khatanas naqdi laakiin ani camal adis ahaalahay maanta hormaras gaarlay maxaa waay kan micnaha aniga itixaanka ku baasa moogtaa sidaas darteed ayaa macmacaan kuu siinaya hoo afka macayso bell oo fur borsada anigana wax waaye jeegaan ku siixa jeeg hahee kubashaalan ku leeyahay tartiibta bashaliha ama kaliaa gabadha qarashka aad ku qufta see waayhadalsheekh waaye ha anaa boqon kun boorti iusoo shubahayn in lacag ubtaas ka dhigay mi waryaa aniga waxaas waa ka dhamahay aniga khataraangahay viro ma dhanaa ligi kasaan waryaa aanaangahay aniga baldi aan ku qabaysaayaan barfuuma manshu aan ku darsadaa beesadana waryaa hoy bajiilan ku cunaa bano lama milyuun bajiilan ku cunaa aniga nin khataraangahay saartan lugteeda aniga nin kafta maayo maihi waryaa hoy aba muusikadan xiiseeya aniga ha aniga naftirkayga muustikada waa ka helaa waa dheelaa beesaan ku leeyahay waa fafir dhehaa maxaa way kan ay waxaa ii kantay ay amaka liish ahaa dowsh aniga hurudaa marsadaa baskar seeta adiga iska waran hee waa roonay bajaqda tan meesha inay kaa saartay u imaaday ya way aniga intii iuu ka keenin iidamku gegeha maxaa kartaa waa ku salaama walaashee mar lamaalan ku salaam aniga waa fiicanahay muddo badan ayaan ku moogahay waanu ku xusuusan jiray faskar adiga ilee aniga waxaan isdhahaayo markiin oo maraykanka aan joogay yaa kusoo xasuushaha ilee adaan niidda iyo waxaa simeya okay bell waa naftirkaga niidda waa dhishaha ay taniya waa idna qurux leedan waa kash ilee wax waaye tii yaraanteed aniga suuq aan gay jiray oo aan dadafi jiray waa weynaati eekir maya waxbay action lan bixi waa sheeno waay sheeno aniga ayaa halkan nadiifina hay baskar see tahay waa roona walaasheeha shaqo badan ayaa hadda ii taal hadhow ayaan kula hadlaa maxaa kuu dhaca baskar qofkaa markaa aragtay jareesa bilowday maya anig wax ma igu dhicin anig wax waay kaftaan markii arka waxaa rabaa inaan jajastay oo kaaba iska dhigo oo khataroonsa inaan naqdaan rabaa barkee aniga waxaan ahay nin oo taajiraan ahay maogtaa la kasaaya
waa kan qaaday shalay walaalka ayaa inta joogay wuuna ku ammaanayay shan waay gambaal nin gaara guntada walaalkay danas ugu jirta inaan si ammaan aniga waxaan maqlay arooskii lacagta siinaadiyes waan kana ufur boorsada gacanta ay ku celin he baxsa baxsa waxay rabtid afka ka hadal regalab lacagtan iyo waa yiriise man loo baahna wax yaraa aniga isoo qaadee naga tag shar yaam lacag yar kula war aniga arooska laftirkiisa inaan joojiya igu ballanga markay khataranga aniga meeka shaykan waay baraa aniga he bootolmiarooska arooska waxaan ku baajiaaba gabarta bacaqda meesha joogta ma aragtay naftirkeedaab ku kekeenaa bano taas marka hore inaa aragtid maka fiicno waa arkaa mee weli beesaan ku fimarkale gurjile loo tagle yaa waa inshag war aniga gacanteeda midig iyo bida hataa ina ani aan lahay hataa shakiga igu jiraa inshag ba yaawa adaal ii kaaga soo tilmaamay aniga beesaan rabaa inaan firdhiyo waa kutu waa inshag ba dhulaa qoday meeshii oo bii kaaga soo bixi lahayn diamond ayaad ka heshay waa lacagaysata maxaa kaloo rabtaa bedelka diamondka diinsi maa rabti inaa heshid darma kudhin diinsi manaa geed baxa waayno oo la cunuun ha ana wax waay cunuga markiis yaryaa maarkino waan kolkoolyaa shukulaati inanacyo waxaana siinaya caano ha ana saas camalaa rabaa inaan lii kolkool maxaad u baahan tahay meeshaangana waxaa wacmid waxaa rabaa aroos inaa la joojiyay gabartaas rugmaniyaal dhaa marka arooskeeda bilkul yaa raba gabadha ii sheeg bal an naftirkeyaa raba aniga adiga miyaa qofka arooska joojinaya marka dartaa miyaa arooska loo joojiyay qof ane kaani may jeceshaal ii sheeg qof ane u fiican ma jiraad ii sheeg anaa rabo dhayman idaabi lulba diyaara waa inaan siiyo firdhimaa adiga wax walbo hantii aad leedahay noloshaada inta ka dhima adigaa lahaanaya laakiinse gabadhan haddii aad rabti inaad heshid ugu horayn waa inaad shuruudo ka soo baxda geedkaas madaxa ku qaad kadib ayaad helaysaa gabadhaas amaan qaada ule ha waad qaadaysaa waakale gabadhaas ma helaysid din ba helay waxaan culayskay anaaba qaadaa madax korkiisaan saara anoo jeestee hooyaa meesha aan tagaan ku leen sheekha maxaa waraa ma isku bedelsa wax u jiraan sheek waa tegi kartaa sax qofka oo maanta o dhan intu taagnaa wax weydee adigu waan wejigaa taa maarkin waa ku tuwa halmar wejigaa la itus garkaa ilugtaadan hashtaay halmar la itus wejigaa inaa arkaan rawaayeen wejigayga ma arki karaysa haddii aan kuu soo jeediyo ha waa fiir garaa kartidaas ma leedahay ha waa leeyahay mays hubtaa ha maxaa u lahaa waa sheewa hadaba daawo maxaa waa sheekha wakan horta haddii been sheegtid wax ma kuu suurta gelaysa laakiin run haddii sheegtid wax walba waa helaysaa hoo qabo buug iga qabo aniga khataraan ahayo ayan uganda aniga uganda miyo ishay geedii dhanaa soo daateen ba fiiri mudan sda ha geenaa maxay u soo jaada waaya ana shaka jaanan aa kulistaanga wa khataranga aa kulistaanga khataranga mii jedido wara usnoway ay amar suqeeyaha bano waa ogaay seecama waxaas oo dhan a sheegta an maa iga wadnaa aniga halkan maxaad igu yeertano waad ogtahay inaanu ku jeclayna waryaa maxasuubyoosin aaw dadka kuli soo baa war aaw dadka meesha jooga waryaadii maxaabay maxaa u qeeqeeliyoysa maxaa ku taa meesha sharac garaaka jiraana gabar yaro oo cad soo baxda seewa meeshaa lagu shushumahay macquul ma naqaaya rabaa seewa war maxaa dhahay maxaa waay gabar yara meeshaa lasgu shume waa marka gabarsee camal ninkaan maxaa maquulmaaun war adiga mujadi miyawar anaa arkii macquul ma naqaya meeshaa sharci maka jirto gabar yaroo saalayeel cad soo baxaysa waa aqligalaaya laiska rabaa war adiga wax ma arkoosyaanaa meel dheer wax ka arkooya roob camal feertiyaab ad maantan waa qeeliyays maxaa ku daaru maya anaa ka qeelaya fiiri ad iska bax ba bax anaa xaliyaa iska bax adi aniga mesee camal dameer camal xaraan kaalaad yaa isumihaayo aragtan ii sheegbo maya aniga meel dheeroon wax ka arkooya anaa soo saara iska dhaafaad anaa iitaala maxaa karataa anaa raadi aha aan ku leeyahay iska baxada ay indhadhut maxaa rabtaa sheegbo aniga waxaa rabaa tan iyo taasba lamadoodba inaan aroosaase lamadoodu arooseyadi maxaa u aroos waay macnaha maya hal qaflaynka wadano tan iyo taas haa marka teeda kalena waxaad ogaaysiin aniga horta khatarosamaxaa khatar sheeg dhaqso aniga waxaan khatar aan kacay filin waxaan rabaa oo kaali araga inaamaxaawaay filinka noo sheeg filinka haddii daawatiin waxwaaye lama qafo oo doqon ee oo isqabeenoo milin wada deganaayeen abba deganaadeen muxumee waxaa soo dhexgali duula soo dhexgali duulkiina ka bacdi naagtiin iskala dhexbaxyaan ileeya
talaash waa soo tukumi laakiin ana idintaana taandadadu meel wada deganay ahaayeen dokhonko waa naagta damaca ka gali ninkii qabi markii iska baxay ninkaan asoo gargurta sariirta asoo karo sariirta asoo karo muxume waa loogu yimidaan ku dhahay sheekada meeshay ku dhammaatay talaash oo tuku waayi waana la tumi waxaan ku weydiina horta in la qubaysta waajib miyaana inaan la qabaysto waan kuu qasbanyahay dokhonkaas ka dhaaf anaa buku jecel baahda maxaa ka rabtaa kaalaash tumoogiisa waxaa sugaa ilas ninka bususha iska soo baxas uu kor imaado waraa si camal wey muqsusha dalaan gashinay samaysa ka soo baxday saabuuntan ilowey aan ku qubaysan lahaa saabuunta hadda qaala ilaska dhammaada muqsh maka soo bixi kartaa sabab ha waxaad rabtaa maho fursad inaad heshid oo gabadhan aad sii shukaansid miya makaa yeelaya ha gabartan waan jeclay an jecel weynaa u qabaa been makuu sheegay buunkaagaa yeelaya haddaba uguube anaa joogo atooraha joogo se qaadana wlaamishadaa jokoli qaliina kushamuuma lagushamuumaqabtamajomiamesha biyaha maxaan u dhexgelaynaa ani adiga waa isku dhex dabaalaynaa adaa biyi ii noqonaan ana baddan kuu noqonaanin badnaa kaale adig webigan kusoo qabaysana soomakusoo qabaysan meesha biyanka waay ewersano waaka waay marka aniga khatarana mikasmaya sigsig u kaaday gabadhan wiil dhallinyare u baahantaa adna waa odiyo wada duqaatahay wax ma ka qaban kartaaritaan iidaa gabadhan ana wariyaaniga sariirta u saaran wariya gabarta aniga maa ka khatarsan kaale waxaad doontid miyaa samayn kartaa adiga haddaba waxaad ogaataa anna inaan xor ahay waxaan doono aan samaysan karo fiiri hadaanba kasii bano filinka action kadanaaba ugadi habano action nooc mana kala filin kale ayaa daaray maya tumo marka anama kan waaya usa loo wareejian waa noo barkaydaradoo dhan adiga waaya aniga khabaysaan aaday ma xishoonays ma anigoo ninkaaga ayaad nin kale yani iga dooray ku samaynaya miya ninkanaad iga raacday telefona ii soo dirtay soo maa maya ana waa ikhayanteeno mugdiyasa saas ana ay u khayanteen ma booskaas ma dilaydhow ma xukma nool markan wax waay inaan bedela boy bano barke directoraan bedelaa ba anaab agshag dhan bedelaa maxaa dhacay maxaa ku geyay naagtaada miyaa qoftaan se sharci darmaraalawaa wada tumayna ma ugu horeyn adaan ku tumaa ma maanay tumin ninkaasaa ali filinka usu weydii anaa fahmay adiga aniga kuma garaacay adiga hey adiga ha sheekadaa maxaa ayaa diyaariyey anaa diyaari anaa ka dambeey hahe waa kana aniga adaa diyaari mo adaa raalli kaga noqday naagtan nin ha oo ninkeeda ahayn yacni inuu la baashaalo la seexdo mo adaa waxaan filinkan odhan diyaqofka gagaraacista mudan adiga waaye maxaa yeelay dadka adaa luminayo anamaa yuu ka keenta si ama waraa se waa wadaa usmaa tuntit walaa se asaa soo qori mo si kastood usoo wareegtid godka adiga leh kusoo dhacaya garaacistana adiga leh mudan dadaan kuu diyaariyay si fiicnay kuu garaacay hay soo galee maxaa dhacay ninkeena keena
adiga maxaad samaynaysaa baskar waa ogtaa inuu yahay qof dhib badan hadduu ka waran gabadhayda arooskeeda uu burburiyey maxaan samaynaynaa adiga waxaad raadinaysaa saraswati anna waxaa la dhahaa saraswati barkaash mana laga yaabo anigi barkaash in lala kala fogeeyo qof la kala fogeey kartana ma lahan awowgaa waa iga hoysiiyey halkaanna waxaan u imaada aniga inaan nolol farxad le ku noolaado waan ku baryaa marka adigana sida awowgaa oo kale ha iiga oysiinin meeshaan iskaaga tag waad faahdi soo maa hadalkayga gabadhaydi weli ma isdiyaarin miya adi ilaa hadda ma isdiyaarin miya ahsaan ii samay dadka hortoodan hay u ceebeen waa ku baryaa hooyo aniga su-aalaas faraa badan maxaa la ii weydiinayeen madaxayga gambaleehaha hadda holeera ku jira ani adi si fiican oo sheekaysanayna sheekadeena ma dhammaana ku dhaha kowdhe hadda qoftii imaadee aanaa ku soo waxaya markale saaxiib iga qabee adaale rugu mugo guru mugu jirtaa bartee dharkii araaska xataa way qaadatay gabadhaada bannaanka jandula lafkada wax kaleeta maahan sidee ku ogaataa adiga aniga horteegna ayay wax ku dhahda ilafiyo ee maxaa noogu sheegi weysay mar hore maxaa niigu sheegaa gabar kasta waxay jeceshahay ninka ay jeceshahay inay la fakato ama uu gursado marka sidaas darteed ayay ula fakataa isaga yaa ani may niin sheeganoo ninkaas minankaa laga soo bixiyo banaanka ala keen maku dhihino warya see wax wada excuse me adeer sheekada anaa ku sharxaya dadka meeshaan joogaan dhan waa warqad cad waxay diidanyay aniga inaan guursado dadka dhammaantooda inaad bixisadaan doonayaa warya aniga waxaan ku sheegaa been haddiid ii sheegtid geedkaasaan gurba camal kugu taaga ogow waana ku tumaa excuse me geedka isagaaba diidaaya in been la sheego been haddii la sheego wuu luxmaya caleentaa daadanayso caleenta adaadata iyo beenta maxaa isku xirin sheeg waa isku xiray aniyo geedka isku naf ayaanu nahay waa is aroosnay mangalsuudka oo kaliya dhima ey u kaadi don't worry anaa runtiidii sheegaya igdhig iga dhig waa jir jintu adiga maxaa la xanaaqsantahan hooyada iga xanaajisay isla cararaynaa labadeenu xaggee micnaha bambeeda aadna ka waran sidee ifahansii intareena raacayna haddaan ama diyaarada raacayna sidaan labadeena bana laiskugu keen ogaan ani been ma sheegin beed maxaa igu goonwasin ii sheegab saaxib yalo waan ii tuunwaaya an maskiin kongaska ay waxwaay dadmadad masheegasi caleenta maku goynin janduwa ugu talagalay rimuuda lagu gooyaa boomoyaas horta adiga maxaad u fakaraysaana bambey waa meel weyn haddii aan tagnana aniga disaynkayga ayaan ka shaqaysanayaa adigana dalawarnimadaada ayaad ku shaqaysanaysaa kadibna labadeena waa isla noolaan karnaa nolol heer sare ayaan nadeeyaa yaqi inaad fakartidba looma baahna aniga dahabaan haystaa moogtahay dahabkaana noo gadaana kadib dahabkan lacagtiisa intaysa naga dhammaana ilmaan dhaleena ilmaha sawirkoodana hooye aabba ayaa loo diray sidaas ayaan lacag ku helaynaa marka ha fakarin adiga sidaas ama ku noolaan karnaa labadeen sawirka markaan dirna kadib lacagaan helaynaa soo okay ma arrinteeda Ah!
abu akbar ya tigdigo meshan joogis dhan ma jirto tigid ma hayaan wa baxay tigid ma hayaan wa akbar ya hal tigid la igoo adiga le tigid kale taa la jira oo ku tuga wax la sameey jornaalkan ingiriis ayaa ku qoran waa la kasaa luqad kasta hadii cabsi oo dhimasha timaado dabaale oo kaale la akhri yaakhi diyaarad ma raacina karna qaali waa taa ahle tani tigid maa diyaarada baa isaga leh soo moogi qoladaad balanta lahayd waa ka horeeyaan waaya janduu darwalle ma haynoo sadar muuqda su-aal ka dhal sida wahlaysaa halo dadka waa soo socdaan naarayn ha shan iyo toban daqiiq gudahood meeshaan igu firaaqaya macquul maha jaaniskaasna ma haysa walba waa macquul meeshaan inay firaaqo noqotaan raba qof shaqsiyan uga muuqdo ma duunay ma fahantiin aniga shir muhiim ayaa meeshaan ku qabanaya dadkana wada dira tigidhada ku wada jara ma fahantiin lacagteeda haddii ay maanta wax ay qaban karin maxay ii taraysaa lacagteeda meeshaan shir muhiimaan ku leeyahay basaska hala diyaariyo dowladdana u wada sheega dadka qof walba meeshuu raba hala geeyo dowladda ha geyso mas-uuliyaddaasna anaa qaada gurigiiga benbeen kusoo gele markaasaad rabtaa inaad gabadhii la fakatid waraadi maxaa isku malaysay maxaa tahaday horta yaa tahay naya ka fuqadi darawalkaaga ma rataa inaad raacdo ka fuq korgiis ka fuq hadalka afkaa ka soo baxay iska hubi marka hore warka badan haddaad joojin weysa maashkan ku qaadaa hadalka maanta waxaa kaa keenay gabadhaada ayaa waxay jeclaatay nin darabalkeeda ah soo ma laakiinse adiga ma ku xisaabtantay naag taajir ah aabaheeda lacag fara badan leeyahay markii aad abtiisa ka soo wadanaysay adiga markaas ma khaldaneen soomaa maantana khaladka ee gabadhaada samaynaysa khalad ayaad u aragtaa ka gudub midaas ma xasuustaa waqtiga aad gabadhan gurigeeda ka soo kaxaysanaysa adiga waxba ma ahayn waxaad eed looyar xun oo waxba haysan aabaheedna bistoolad ayuu kuu qaatay maantana aniga ayaad bistoolad ii qaadatay waqtigaas bistoolada aabaheed uu kuu qaatay yacni gabadhiis ma jecleen miya adiga gabadhaada jeceshahay sidaa darteed aniga ayaad bistoolad ii qaadatay ma ku saxan tahay midaas mise waad ku khaldan tahay inaad ii kala saarta ayaan doonayaa jeceylka aad gabadhaada jeceshahay waa jeceyl odaygaasna kalgaceylka ma ahayn markuu gabadhiis u qaylo dhaaminayay matal ayay xaggiiska ahaayeen balse adiga gabadhaada markaad u qaylo dhaaminayso waa kalgaceyl isaga gabadhiis markuu u qaylinayana waa naceyb soo maaha laakiin adiga kumaa tahay xaaskaaga sarsutii waa eedaday aabaheed waa awowahay iyadana aabahay ay lalatay aabaheedna ilaa ay hadda iyada ayay u salcayaa maalintaas waxaad samaynayseen dantiina oo keliya ayaad fiirsanayseen waxaad samaynayseen
sida adinka fikradiina ay tahay waad ku saxsaneedeen maanta waxaana samaynaa idinka khalad ayaad u aragtaan maalintaas waxaa samayseen idinka xaggiina haddii ay ka yihiin wax sax ah aniga maanta waxaan samaynaya waa sax balse idinka isku noqda talaabada amaanta samaynayo aniga waa ila saxan tahay ninkan maanta bistoolada isoo qaatay maxaa yeele gabadhiisa ayuu ka naxayaa ninkaasna maalintaas bistoolad wuxuu u qaatay gabadhiisa ayuu ka naxayay waa ku baryayaa fadlan aabbaha ayaa ku baahan guriga usoo laabo middeeda kale maalintaas adigana waa khaldaneed awowana wuu khaldanaa adiga markaad ooynaysay dadkoo dhan xaafadda way arkeen inaad ooynaysay khaladkaa laheed ayaa wuxuu ahaa aabbaha dib uma soo fiirin waxaad ogaanaysaa aabbaha 25 sano inta aad ka maqneyd keligiisa una iska oynaya ilaa imaantana wuxuu sugayaa inaad guriga ku soo laabatid laakiinse labadiin farq ayaa idin dhexeeyo adiga ilaa ay hadda qaladkaaga ayaad ku taagan tahay isagase qaladkiisa waa uu ka soo noqday wuu qashuucsan yahay qaladkiisana wuu dareensan yahay aabbahay maya walaal aniga waa waalidkee mana la dagaali karay aabbahay aabe aabe waa ku baryaa lahadal abbaayo aniga maxaan sameeyey gabadhayda aniga aan gacanteeda ku soo koriyay oon ku soo ka biimaa maanta aniga nin ay guursatay madaxiisaan wadini lahay mayey aabbaaba ma jirta eedo awow weligiis wuxuu inoo sheegi jiray wax walboo dhaca kalgacel ayaa wax walba lagu xaliyaa annagana ilaa hadda raadkii kalgacelka ayaan ku taagannahay adigana waxaad ku taagan tahay raadkii naceebka noloshana waa labadaas nooc kalgacel iyo naceeb middeeda kale waad la xasuustaa eedo adiga guriga markaad kasoo tegaysay dhib ayaa dhacay gurigaasna ninkaaga dhaawac yar loo geystay dartiis ayaad ugu soo tagtay anigii soo oy hooyada ayaa meeshaas ku dhimatay oo awowe gacantiis xabadda ugu fakatay guriga ma ka soo tegay may awowe ma ka soo fogaada may weli kalgacelkii oo awowe igu soo koreya ayaan ku noolahay gacanta iga soo qabsaday halkaa maan tagana isaga soo gaarsiiyey waad la socotaa hooyadee adiga inaan kaa jeclaa oo yaraanteeda iskalgacela aad igu soo korisay waqti walbana adiga aan ku xiisi jiray marka maanta maanta maxay ku dhacday inaad iga xagga keliga inaad nooga soo fogaatid adiga waxaad u haysatay markaad guriga kasoo tegaysay inaad cidlo tahay ood yatiim aad tahay balse qofka yatiimka ah waa aniga oo hooyla-aan ku dhacday markaan hooyo dhaho aabbe ayaa i imaanaya markaan eedan wacana awowe ayaa i imaanaya meeqa sano qalad yar oo dhacay ayaa maga reerkaaga dhan ku soo tagtay ugu soo fogaatay ma la socotaa 25 sano aad naga maqleed maalin walba raal ah ayaan ku dhahayna codkeena weliba oo aad u dheer yahay ma ku soo gaari jiray codkeena ma maqleedna alxaasil wax haataba adiga haddaad doonto hadda ifasax haddii aad doontana ciqaab imarsii balse hal mid iyo golow wiilkaaga inaan ahay adna eedada aad tahay fadlan intaasoo keliya aan kaa raba awowe arrintiisa aniga xalinayo maskaxdana geli awowe inuu adiga ku dhala aabbaha yahay wax walbo annaga waa iska ilowna cadaawadda waa iska ilowna wax xumaana kuuma qabno marka adiga cadaawadda iska ilow xumaanta qalbigaaga ka saar waa ku baryaa fadlan kalgacaylka ayaa nolosha lagu noolaadaa awowena aad buu kuu jecel yahay ciyaalkiisa qofka ugu horeeya jecaylkiisa aad kuu jecel yahay waa adiga ma ogtahay eedo ilaa iyo hadda xaqaaga guriga weli inuu yaalo kursigaad ku fariisanaysay
saxanka aad wax ku cunaysay wax walbo adiga aad leedahay sidoodu ayay u yaalaan intaas adigaan kugu ixtiraameyna oon ku jecelnahay waxaan sugaynaa inaad nu soo laabatid eedamac waa ku baryaa aabbeyaa kuu baahan awowaa kuu baahan anagoo dhan aa kuu baahan kalgaceelka oo adii kusoo karisa miyaad ilood may fadlan eedo waa ku baryayaa hadal badan ahaan ma baxso ifasax ama wiilkaagaan ha ciqaabtaa doontay imarsii fadlan laakiin io ogolow waalidkayga inaad tahay anna wiilkaagaa nahay please hal mar oo keliya wiilkaygii dheh afkaaga inaan ka maqlaan raba muddo aanan maqlan aniga aabe waa inaan la hadlaa oo telefoon u diraa. Iska daa qofkii asagoo badboodaya kibir la dhacaa waa la qaadi karaa, balse qof farxad la dhacay lama qaadi karee. Barkaash, wiilkan eeta ayaanu ahay. Aniga walaalkayga yar ayaa dhale. Wiilkay anaa bacalaas in horeysa qof yahay. War ninkaas aniga hooyada iisu adeegsada maahane, waxba rajaa kama lahayn aniga. Hooyada ninku qalqaalinaysa masena gurigii kuu keenaya, waxse naga dhadhicinaa miya? Waraa naga dhafaa sheekadan adinkoo dhanaa kuwaseen uma cunaaba. Laakiin waxaan i weydiinaa sababta iisu afduubateen ii sheegano. Anaa ka dambeeya Baskar, adiga maan ugu soo afduubtine, laakiin sheeka ka dambeey sheekanaasna aniga khoori anii naftirka ijid yaabaay basket waa soo baxdi bagirtaana sawad. Laakiin waxaa ogaay mahmaa waxaa jirta ninkii bamba ku jiifto oo goyni suuxdii waa kacaa. Laakiin adi waa qabatay bambadiiyaa goysi, waxaan rabtaa inaad toosti. Waa qarxay waryaa ninkaasaa kuu ima waa lagubaduujaa gabartaa iska day haddaan kuu sheegaa. Waryaa hooy ninkaan gujigiisaa idhin waay banaanka aniga bixiyo indha dhukumi jeeg baan kuwada waa ka tamaliyan qaaday gabadha inagu soo wareeji inaad ero aaba ma kala buuwan kuwi baasalaan sheegaysid bakirtaana igu weyn baasalaan ka maarma aniga gabarta ma ka maarmi ba mani sheegaa. Fiiri waxaa la sheegi in filin khatar la duuwayna taa waa la sheegoyaale. Filinkan filinkii aanaan samayn lahayn waay been oo south africani aan ka samayn lahayn waa la duuwaya waa la deeli san maqul ma naqayn waa aqal jalaal raba filinkan anaa khoni anaa ay usocotaa san wakaani waxaan dhan jajumo kasaaga dibiis dhaleebo sheekanaadhan jaajumo ka dambeeya horta ma ka yeelaa ee maxaa ka dambeeya waxaad tiri gabarta waa guursaa ma guursataad ii sheeg war ma guursan ma guursatay gabar sheekasiinge haddana tan lamaad waxaad tiri adiga beesaangel beesada maxaa ku qabatay adila isqurxiyo isgabar camal beentay miyaa taas tan kale saddexaad beenta ma waa isqurxa arooskan diyaaran waa inaan guursan aniga ba ma kuu sheegay khataranga aniga firdhi malas tan kale saddexaad ninka waxaad tiri gabartaanaa guursaa haddanu saa guursoy aad meesha wadana seerabtaa tan ma siisan karno in muddo aanoo ka shaqaynaya shirkadaada inaad keligaad qof magacaawid taas ma soconayso midna kuu suurtagelayso haddaan qofkii madax ugu dhigaaya anigaadii ma iila teli kartid anaana ka dhigaa ha iloobina inaan lixdan aan ku leeyahay maya ma lihid labaatan
gabadhaada ayaa ku saxiiday 40 kilo ayaa ku soo hartay gabadhaadan ilaa hadda soo ma socoto moogid waadi ka waran gabadhaadii lama hayo amus shirkadda inaan ka mid noqdo ayaan rabaa cid dacwad ka qabto miyaa jirto nimaa xadda maa soo noqotay seerabtaa unaagewa